برام كوي ما يديها والله أيا مدي قبته زكوا لهن محاول دي سنة سا إن من حولنا فازوا له من غير هدول نوكين ولا قات كورة دي فهم جي سنو كينه كوري برا حبيا تذكر ما أنت وكعيا قات كان ديله شو شلون روتي إما كان هو حرام كنا عندك حكمي ده والدور كحب على سايو ميل فرم ميل ميش عصر كحب على سايو ميل فرم ميل ميش كم عايش أنا كود رم يا حفيسي دود وحق لهم هري مركا وحويا ان الله سبري وحكيتي لاس ركور كوفيد كي ايا وحروب بحنا ان وندوفيو وحروب بحنا ان سو يفسدو ان وحي العراق اللي قالن جري دي اوغلانشه ان ان تاي بوست ان تاي نيجاتيف تاي كوفيد كي مركا اخترك وينا ماي عصر وما علم محمد ان يا مخميس باهي والله ما غرانيو قفك هدو دوفيو يعني وحاجره ميلو ان لخري كان ميش مكتاي هولدي هولدي تاي سمال هولدي مش تسمى له حركة سوي حرنتي هولدي لكن واحد كذا ميلاد يقف كمار بكرين ومهمتين في ناتو ماشي كوفيد كان يمية تيست جي قف دكتور كوي والله هوا نيكي ماشي فصح مانت ومانت تيجي تقول قرنة مانت ندوف يا محاسم يا تعالي كوت طلع ولا صح تيجي كلكم يخسروا عم بيحكي كلوي ما في عبيد دول كانوا يحبان تروح بدهم تلاه أشوف بانتي يعني لكن لين تريد سملة والله إنه جلان إله إنه وحويا خير بكهليان تذكرنا بالبعدين أيام وأنا أقول هذا ودوين كي وأذكر أكل مرة يعني يا قارش وكانت خلنا ما خلنا كذا تعلو وأتهن نورمال نبى أقول هذا جناح صدا وني بورت محاو كان تان والله يقول شوي بورت محنو كاننا يعني وحكيت شوين كوا كذا بورت كذا تعلو وحبيب بيح كذا تعلو يا إيكيت شوين بوتين وحكيت شوي كم دولار شو مقدار كذا شو لكن وش مالك أي قاعات قارش نافي أركميسي هذا ما قرأت وده يخلو كيلا كانوا حاولوا يروح بين بعدين كرنا نيو ده كنا معنا ومدينا سعر شعب كنا حاول يشتري وحوي ما أنت سانتر هي ميجا هاي أنا إذا أنت أمي كم بركنا حاول ميجا شغلان أو رم لوجي تريبيس تلك النية الله عنا ما نيو بعدين نا يدلك عليه أركان نيو سوي حنا عشان أب بعدين سلام دمن تيم بق ما أنت أفتحنا عندكم ما علينا غير تيس بس أنا قرنت أنا أي مركل أنا سلامي taasoon bombelo neeguri ugu dambeeyti waxa ka dhignay wuri gobolka sool iyo dooxada nugaal inay noqoto meelaha ugu adag ee aanu mabda'aygii aanu ka filinay afkiisa ayaan hadalka laga hayaa waxa soo dhan in la control waxeed ciidamada dadka furaysa ay tahay madaxda waxa madarista waxa lagu dhigay in la ogaado mashaakilada yar ee magaalooyinka aad uga fog dadkan qorsheeyeen waa in waxa dhan marka dawladdu control kheegi security uu leeyahay taan way ku feel kiruna walaalayaalow cadaytiidina de wal hayaa iyagaaba qirnaaya inay guuleey naga gaareen wixii nagu dhacay laakiin wax ka baran weeye waxaaba badan bi dawladdu ku feel kirowday oo dawladnimada ah DOT da kamida DOT da Department of Transportation ka baan dhigay xal loo sameeyay birdhig waxa loo sameeyay xarun maamusha hargeysa looga sameeyay wakii ee haa nig yakii agaasi wakii ma tidii turay ee Abakar waxa furay iyada dhowr boqol bay naga dhigtay sanadkii shilal inaga dhinta shaqadaas iyo concept kaas adduunyada waxa laga keenay Mareykan Europe ayaa laga soo minguuriyay dad Afrika ka keenay laakiin cid loo dhiibay gacanta loo galiyay way ku guldareystay because they don't know laba mid hadda way shaqaalaha dawladda aan warkaas ugu fiirsaday waxyaabaha badan ay u dhacayaan ay u shaqeyn laayeen functioning-kii oo meesha uga guuray laba shay baan aanu isiri kow shaqaalaha dawladda ka shaqeeya wasiiradu waa rag waaweyn da'a was dawladdii hore Soomaaliya la soo shaqeeyay system hore oo outdated ah oo qaabkii paperwork-ga iyo amarrada askarta iyo howlahaas iyo magar nooc dawladdan casriga u shaqeysa waa aran alif iyo ba aran koogeyn ayaa meesha joogorta arusay la tahay dadka agaasimiyaasha ah agaasimo waaxidiyada inta hoose ee xafiisyada oo ah dadka base-ka oo dawladnimadeena inay shaqeysa ah dadkaasina niyow waxa weeyaan dadkii ku dhashay xilligii dawladda Soomaaliland ka badi ma ay arag meel dawlad ay ku dhisan tahay sidiisaba dawladdi meel ay ka dhisan tahay ay ka shaqeyso ma garan ka qaarkood haddii aad weydiiso
waxa ay hayaan iyo mansabyada ay ku magacaaban yihiin they cannot explain mabda ahaan dawladdu waxa ay qabato kuma sharixi karaan ma nidaamisanay agencieska iyo waaxyaha ay qabtaan waxa ay shaqadooda rasmiga tahay sida international standardka ma fahansana hadaba labadaasi la isku soo gaarsiin lahaa waxa weeyaan in shaqaalaha hoose tayadooda kor loo qaado si ay uga shaqeysiiyaan dawladdii waaxaheegii ay fuljoogeen oo ay shaqadii ay qaban karaan si rasmi u qaban karaan waxyaabaha iminka khataraha ay nagu hayaan immigration ku waxaa ka mid ah droughts baa Soomaaliland kusoo laalaabtay abaara kusoo dhaca Soomaaliland abaar badan baa kusoo laalaabtay waxaad ogtihiin barigu u biyo ma haysto marka ay roob la'aantu timaado biyogaas intaayare dhulka reer Soomaaliland bariga Soomaaliland ay haystaan waxa la wadaaga resourceska waxa la wadaaga dadka deegaanka Ethiopia ka yimaada dadka Puntland ka yimaada dadka gobolada dhexe Soomaaliya ka yimaada xoolahooga keena oo Soomaaliland soo gala oo daaqsin u yimaada oo biyo u yimaada oo dadkiina qixiya resourceska Soomaaliland dowladdaas waxay ka mas-uul tahay in ay qofka muwaadinka ay reebaadiyaha u ilaaliso oo ay ka ilaaliso dadka ka imanaya deegaanada kale ee aan Soomaaliland ahayn waajib ka saaran waa environment-ki marka la yiraahdo xaqaasina waa droughts-ki soo noqnoqonaya hadaba marka hadii xuduudeena ay noqoto in uu odag ee nugaalka yimaada 500 geela wataa kunka geela wataa uu aaminsan yahay dalka Soomaalida meeshuu doono u daaqsi geyn karaa oo xuduudda Soomaaliland uu iska soo galo oo cidda doonta uu soo raaci karto oo environment keenisa u baabiin karo oo reebaadiyeenisa u baabiin karo oo resource keenisa u baabiin karo de waa shaqo u taala in immigration ku u taala wey waa immigration ku waa inuu kontrolo xoolaha waa inuu kontrolo bini aadanka waa inuu kontrolo all kind of movement xuduudda labada dhinac uga talaabaysa shaqadii weeyaan taasina waa aspect kale oo ma garatay in u baahan in la laabto ugu dambeynta ciidanka qaranka kale markii ciidanka qaranka aan uga hadlay buu iga baxraal iga ahaada ciidanka qaranka dhiga last year ayuu xil dhawaan barqad batuu soo dhigay in ay mushaharka loo kordhiyo last year bay ahayd wakiil lagu daray wax yar loogu daray in si guud waati loogu daray wax yar loogu daray iyow maalintaanu aad baan uga soo horjeeday fikrad kale aanu waan aaminsanaa in oo inoo inay suurtagal maadaama arrimo doorasho ay ku jirnay inaynu inta badan ka hadalno ciidanka marka loo kordhinayo ciidanka qaranka sidii loogu kordhinayo mushaharka maxaa sidee adduunyada ay u kordhisaa waxyaabaha noocaas oo kale adduunyadu base pay jira waxa la yiraahdo base pay baa la yiraahdaa base pay waxa weeyaan mushaharka ugu hooseeya ee uu qaato askariga xariglihii waa kaas waa baseka mushaharka ciidankana kaasaa ugu muhiimsan waayo ciidanka 95% waxa weeyaan kaalmaha waa hoose xarigle ma garatay in sirkaal in gashaal saas uu kala sarreeyaan marka baseka ugu muhiimsan isaga ayaa ma garatay aasaaska ah ciidanka qaranka marka mushahar loo kordhinayo lagama bilaabi karo in shanaka uu sarreeya oo haystaan marka horta sheekadii last year kii dhacay anuu haystaa Soomaaliland waxa malaha maadaama ay haysato dhalinyar dalkooga jecel aad u difaacaya oo ma garatay noocaas last year fikradii aan haystay ahayd looma baahna in mushaharka la kordhiyo laakiin lacagta budget wasaaradda difaaca la siinayo ciidanka lagu kara lala raayo waxa malaha ugu qurux badnayd in qalab in lagu xuyibiyo ama hub ha noqoto ama gawaari ha noqoto lacagta halkaas la geliyo ayaa anigu aan sanadkii hore aaminsanaa laakiin wakiil la kordhiyey imiga kordhiskan dambe haddaba qaab qaldan buu socdaa anu saas leahay askarigii xariglihii lagama fikirin waxaa markiiba lasoo jeediyey Soomaaliland 15-ka jandara ugu sarreeya in la siiyo lacag u dhiganta allahuma salli calaa maxamed budgetka wasiirka waxaa la qoodeeyey 15-kaas in ay 5 million iyo bad lacaga sanadkaas loogu daro oo budgetka laga soo saaro 5.5 million 15-kaas general of course uu qalmaan taayanka badan naftoodii bay ma garatay inay u bixinayaan uu qalmaan laakiin lacagtaas waxay qaranka 30,000 marka laga reebo waa ciidankii 15,000 ciidanka qaranka oo uu ku jirin booliska iyo dabdamiska iyo SPV iyo RRB waxa marka laga reebo ciidanka qaranka
oo ciidanka xagga hore ku intaa dagaalamay waa laga waxaan istaagay fretta shreesta ka kun dhex kuno saraakiila intii shaqaalaha adu sidda kuba beeskiya sidda ka kun 100 dollar bay qaataan lacagtaas inta ka jiraa oo sareeyo loo soo dhigay 5.5 ka marka la wada qaybiyo min halka askariga beeskii 100 dollar uu ka qaato 200 dollar buu uga dhigi kartaa which means 100 kiyo 100 ayay askariga beeska ah ee xariglaha ay ugu hoosay mushaharkiisa u la bilaabmaysa Washington kaas ee general act la siinay gaar waxaan aaminsanahay hadii cid loo kordhinayo in laga soo bilaabo beeska adduun saas u dhaqataa base plus xidigaha haysto soo saleenaha marka ciidanka loo kordhinayo cantisa waxaa laga soo bilaabaa beeska askariga ugu hooseeya lagu xisaabtamaa wixii kalena ninkasta xidigihiisa iyo sidii kartida dawladdu ay tahay ayaa loogu daraa laakiin dhinacii kale iyo opposite kale dhinaca kale u socota haddaba waxa jira dawladuhu waxa jira wax la yiraahdo political intelligence sektorka siyaasadda oo ilaaliya siyaasadda dawladda waxa ka dhacaya baarlamaannadu aad u dirsa sektorkaasi waa qayb ka tirsan wuxuu dirtaa dawladaha caadiga ah inagu ah siyaasadaha ay ka ciyaarayaan meelaha la isugu imaayo ama eegaad ha noqoto ama geeska afrika ha noqoto ama xuduudaha ha noqoto siyaasadahan qaabka ay noola dhaqmayo caadigeenu siyaasadahan dawladda Soomaaliland ruucda baarlamaanka maraysa iyo wasiirada amniga dhinaca amniga ka ilaaliya waxyaabaha ajiibka waxaa ka mid ah dagaalka laas caalad markuu dhacay ee uu bilowday boqor gurmadow waxay Soomaaliland laakiin aad bin uga horjeeda wuxuu yiri CC information kaan uma garanayo laakiin wuxuu yiri ka yiri usubixii wuxuu haystaa 20 milyan oo dollar lacag ka badan ma haysto sida daraaddeed dagaalka 3 bilood ilaa 6 bilood socdo oo uu ku guuleysanayna information kaas iyo warbixintaas oo duuban way taalaa ciidanku marka ciidanka ajaanibka ee dufaynaga soo duushay waxay og yihiin budgetkeena waxay ku xisaabtamayeen in magaratay budgetka uu haysto qorshuhuna wuxuu ahaa in dagaalka la dheereeyo allegation markasta oo ciidanku ciidanku dagaalku uu daba dheeraado in ciidanka qaranka lacag lagu beegareeyo la waayo wuxuu boqor gurmadow kaga dhawaaqay halka interviewgaas inuu askari kasta oo Soomaaliland ka soo goosta uu ciidankii uu mushaharkiisa siin doono halka 100 dollar ka qaato uu siin doono 300 ilaa 500 dollar interviewgaas sheegay boqor gurmadow cid kasta askari kasta oo ciidanka qaranka ka soo goosta inuu lacagtaas siinayo marka waxyaabaha baarlamaankiina maraya waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo la yiraahdo is it in our interest innaga faa'iido ma inoogu jirtaa qaabkan wax aan u wadno mise qaab kale oo ka wanaagsan baa jira oo askariga ayaa la ilaashadaa generaalku inta badan waxaa ka muhiimsan askariga hoose haddaba haddii generaalka general lacag loo biirnaayo waa masha allah laakiin waxa ka muhiimsan oo kusoo gabagabeynaya 168 xildhibaan oo golaha wakiilada iyo golaha guurti waxay sanadkii mushahar u qaataan 8 milyan oo dollar 8 milyan oo dollar afri 8 xildhibaan oo wakiilada iyo intaan leeg oo golaha guurtida midkii wuxuu qaataa 3,525 dollar oo mushahar balaas lacagta loogu talagalay oo in monitoring audit ka lacag laaf oo dollar u qaataa marka isu geysi 8 milyan ayuu base koob yahay lacagta kale monitoring kan wuxuu dheertahay oo ilaa dhowr 4 milyan haddaba aan waxaan aaminsanahay intaa waxa kaloo dheer wasiiradii dheer laatay ka wasiir ilaatay ka wasiir ee Soomaaliland ay ka kooban tahay lacaga iyaguna qeyr wax qowla ayay haystaan marka lacagahaas iyo wasiiradan u qaataan iyo baarlamaankeena uu qaato sidaynaa hore uga soo warranay dowladda Itoobiya dowlado badan oo jaarkeena ah aad bin uga mushaar sareyna Soomaaliland oo aan muctaraf ahayn dhaqaale aan haysan ayaa baarlamaanka Soomaaliland Itoobiya uu ka sarreeya intuu qaato Masar uu ka sarreeya Ghana uu ka sarreeya Ivory Coast uu ka sarreeya dowlado badan Afrika ayuu ka sarreeya sidee ku dhacday markaa baarlamaankeenu inagoo lacag bahaysan inuu mushaarka intaa la qaato halka askarigeena oo maanta xuduudda ku dhimanayaan uu 100 dollar kaliya uu haysto anta maxamed abiib wuxuu qaataa mushbeeskiisu 3,125 dollar askariga laas caalad ku dhimanayaan wuxuu qaataa 100 dollar that's not fair anaxan aaminsanahay in laga jaro
baarlamaanka iyo wasiirada mushaharadooda at least $1,000 lacagtaas waxay 3 jeer libaabi kartaa 5,000 ee ciidanka qaranka ee oo dagaalamaya mushaharka $100 ay ilaa $200 oo kordhin kartaa ciidamada jeneraaladana marka hadii miisaaniyad wax looga darayo saasana inshaallah marka wax badan ayaa magaratay si khaldan iyo u socda oo qaab ka qurux badan loo dhigi karaa in marka maadaama competition-kaasi dalkeenii ka socdo intaas aan muhiim ah sidii ma aragtay inaguna ma aragtay bal fikradahan hadii aad idinku fikradaha ka qabtaan waa ku daraysaan annaga si tiin hadalkeen ku dheereey raalli ah oo gaar badan ku socda wariyad fitaa aad ba maasant war la xukuriday waad bilowday waad sharaxaad gaban siis laakiin wax la faahfaahsanay niyow reergisa ma fantaasiyo ku nadi niyow xisbiga ninki dhamaa siyaasiga runtii aad ma la yaabay ilaa waxa bedeli kara ma dalka wax kasta waa toos bay socda yaa ama markan dalka imi aad iftaaxo ilaah bay igu waxan kala garan waa dalka talama soomaaliya mise waa soomaaliland mise waa dalka dhexeeya soomaaliya oo dhan yaa jaarkayga waxaan kuuri kacrotu xnoo bare quraanka bare waxay reer soomaaliya hadaba garad waxa weye xadkaas inuu iska furan yahay iminka waxa uu leeyahay iftaax waxyaa qeyb wax ka mid ah waxa uu dhahayaa hadduu qof aqoonsi haysto hadduu qofku aqoonsi haysan guri karaysan kari maayo sankasan samaysan kari maayo orat iftaax malaayiin baa kasoo galay waxba xuudaas waa in waxba weydiin hadama garad kuwa dibadda ka yimiya soo maray kuwa soomaaliya ka yimiya kuwa etoobiya ka yimiya xitaa soo maray diyaarada soo raacay viisa ma ugu dhufso yani wadaha iska joogo inta doon joogaya haddaa maanta aan rabo in dal qaso anugu oo dal buriya iftaax de maxaa u baahan in ka shaqaysto ama meel kareysto maxaa u baahan hadama garad waa iska deganaya special tuulaan degayaaba hadama garad halkaasaan malacaamad ka furan inta qof macaamad furato inta kulumaysanaysa hadama garad qaxoontiga uu leeyahay qaxoontiga meesha jooga sharciga ku jooga yaa controlled iska hadlayaa niyo waa hal migration muu ku leeyahay argiisa ma soo dhaafa migrationkaas hal migration dowladda dhan kuwaas ka socdaana diyaaru maaha wada iftaaxo wayaahi waxay ku haldiya hadda hadama garad marka mararka qaar waxa weydiinaysa ni meesha ma fantasi baa ka socda wuxuu dhahay guriga ma karaysto anu waxaan garanaya kuwa guryaha loo ibiyeyba dhulku halkan dhul bay ku leeyihin oo wallaahi shahayto ahay shahayto waa muwaadiniin ahay iftaab hadaba garatay waxaasoo kun oo ajaaniba iftaab dadka dhex yaacaya oo yani mas-uuliyad ka haysan haddaa maanta adisaba iftaabtiti adisaba soo caasimo dhad maaho afrikaan uma joogo wadadii aad qaadid ba habeenki waxa ku qabanaya askari ku qabanaya kuweydiinaya meesha ka timi kaarka keen kaarka aqoonsiga keen magu dhahaya baasaboorka aqoonsiga keen hageed ka timi hadday aqoonsi haysan jooba ugeyn waadsoo intaa la weyo ronda jirta every night iyo every day haddii lagaashka qoqolo ceegya xitaa haddama garatay tanna waxaan kuleeyay guryaha iibsanaya siyaasi ugu weyn hadda kuleeyahay wadanka waa ilkasta waa kusoo dhaweyn marka arrinkaana maxaad ka leeyahay iftaab niyo telefon haysa loo dhex galay intii dambe kuma maqlayn laakiin waa ku fahmay mukasalka afkii dhegeyso horta waxaan ilaami waa runtaase arki immigration ka haysay aad baan waxa ula yaabay taliyaha booliska reportkii 2022-2023 golaha guurtida ayay gudbiyaanay ka hor akhriyaan booliisku dacwooyinka oo sanadkii ay qabteen waxyaaba aad kale ula yaabay waxaa kamid a waxay dhahdeen edin maygii ugu dambeysay edin maygii ugu dambeysay bishii ka horeysay oo keli haataa within april waxaan hargeysa dhexdeeda ku qabanay 20 qof oo al-shabaab 20 qof oo al-shabaab aan hargeysa dhexdeeda ku qabanay buuri waxaa yidhi taliyihii booliska ee rboodka golaha guurtid horteeda ka akhrinay sidee ku dhacday baa lagu yidhi waxaanu qabanay buuri ninkii ugu sareeyay recruitmentka dadka qoraayay hargeysi ka qoranayeen dad karkii ku faafiyeen dhalinyartii ay qoreen oo dhan iyo wixii oo dhan waa lawada duubay 20 qof aan haynaa waxyaabaha kaysaskale hargeysi ka dhacay aan ognahay waxaa kamid a arin shaksiya aan ogahay kaysas ka dhacay xaafada idaacadda oo guryihii loogu soo galay iyo shadadahoogii rag la moodayay maaragtay in ay suuqa hudheerka iyo alaabaha yare noocaas inay geeyaan guryo karaystay oo gurigii dib loogu soo laabtay ogtahay dadkii lahaa ay magaratay xilli furayaal dheeraada maadaama ay iska haysteen iska yimaadeen oo ay qalab aada u halisa
ay ku arkeen ciidda ka qaranka ay u sheegeen guriyihii la qeyd gareeyay in qalab aad u khatar ah halisana sidii loo qabtay loo duubay marka in raggaas waxay iska dhigeen nimanka suuq wax ku gada qaraxyada iyo balaayada meesha loogu tagay guryahoogii loogu tagay absolutely kaysan hubo weeyaan 100% anaana idin dabaalo qaadaya marka waxyaabaha kiisaska noocaas oo kale markay soo laabteen dowladda Taiwan masha allah wax badan bay nagu soo kordhisay wax badan bay amnigii nagala talisay saloyinka ayna si saaxa ka mid a intercom ku sameeyey magaalada Hargeysa oo guryaha la kiraynaayo iyo waxaad ii sheegtaa guryaha intay iska banaan cidda laga kiraynaayo cidda ma garatay cid kasta guri kasta loogu tago ma garatay contactkiisa la hayo telefoonkiisa laga qaado emergency loogula soo xogtaas marka xogtaas waa bilaabantay in badan way socotay hadda taladan waxa keentay oo nagu caawisay Taiwan amniga securityga meelo badan bay naga caawisaa waxyaabaha fikrada ay keentay ayayna ka mid tahay marka niyo haddaba in la koobo waad ogtahay simiga Ethiopia soo qaaday albeerkada cidda seexanaysa habeenkaas waa la qoraa waa la qoraa haddii albeerkadu shan laato qol ama hotelku shan laato qol wuxuu ka kooban yahay ma seexan kartid without an ID hotelka ama albeerkada waa in aad magacaaga dhiibto identificationkaaga ay dhiibtid uu kaa qaadaya baasaboorkaaga identitykaaga ayuu kaa qaadaya magacaaga ku qoraya qofka hoteelka mas-uulka ayay mas-uuliyadiisa tahay in uu qaado oo xarunta booliska uu geeyo laga qaado la hubiyo database bay leeyihiin watch list bay leeyihiin cid ay raadinayaan bay jira way hubinayaan saacad ka bacdi ama laba saacad ka bacdi hadhexgale hadda booliiska iga yimaadaba subaxii bay imanayaan marka waan bixisid waraaqda warbixinta ciddii hala seexatay nambarradooda halkay ka yimaadeen baasaboorkooda booliiskaga mana rondo ka imanaysa hoteelka subax kasta kusoyes marka waxa haddii dee waa in laga shaqeeyo waa in routine caadiya uu iska noqdaa marka barnaamijkaasi waa adiga deegaanka xeebaha waa adiga arkay board of interest kooga oran waa ogtahay in authority ba ek imiga dowlad deegaanka Soomaalida youtube dalkeenu ahaa qayb ka mid ah aada badan oo majoritiga waxay Soomaaliland behave kriiska ay naga bixiyey waynu ognahay haddana Ethiopia si mentality caqliyada ay nagula dhaqanto waxaa ka mid ah in marnaba ma xidho deegaanka ma aragtay askariin boortkaas laga soo galayo way kontrolshaa iyadoo xataa aanan baahi badan aynu ahayn authority-ga muujinaysa dowladnimadeedii inay maamusho deegaanka inay maamusho iyada loo doon fariisto qofku uu in uu u hogaasmaa qofka dalkayga soo galaya xataa haduu Soomaali yahay oo u dhashay magarad marka haddii aad sida u maamuli weydo oo dowladnimadii aad powerkaaga iyo authority-gaagii muujin weydo oo ay ka muuqan weydo xuduudihii dalka adigu marka aad demitay dowladda noqonaysaa waxa isu sheegta wax kala tahay marka absolutely waa in xuduudiisa loo kontrolo cidda soo galaysa dhaqaaq la kontrolo eeg anaa xaasta 2011 waxa joogay laxsaana waxa dhacay marka koox baa ka dhex dilaacday Puntland iyo Somaliland dhexdeeda gurbadan hadda ayayna ahaayeen waagaas sifiicanba waxa u wada shaqeyn jiray iyagoo xataa dagaaladu ay dhaceen saddex sano ka bacdi afar sano ka bacdi markii ay siiraanyay iyo qabsadeen still Puntland iyo Somaliland u wada shaqeyn jireen waayo argagixisada xoog lahayd Ethiopia markaasoo dhex gashay oo ku khasabtay in la wada shaqeeyo qaabka loo wada shaqeyn jirayn wuxuu ahaa marka kontrolka garow laga soo baxo Puntland bay tagsan jirtay dadka gaariga kasoo baxay garowe waxaa tagsan jirtay Puntland 10 qof baa gaariga saar gaari noocaasa taarikiisu nooca yahay darawalka noocaasi u wado telefoonku soo qaadi jiray wuxuu soo wici jiray kontrolka control ayuu soo wici jiray lascaanad intaas askariga militariga halkaa jooga ama gambaraha bikol meeshii uu xadku ahaa ama ciidanka ugu dambeeya uu jooga informationka la soo sii jiray intaasoo qof goob uu soo baxay waa la sheegi jiray tobankiis wax muu soo baxay gaarigaasi waa la yaqaanaa hal saacay soo soconayaan labada kontrol dhexdiisa saacadii barbu soo soconaya gaariga dhexdiisu waqtigaasaa loo qaban jiray waa la eegi jiray marka gaarigu markuu dhinacan kale yimaada Soomaaliland inta baa laga tirsan jiray dadkii madhan yihiin haddii ay cilmaqan tahay Ethiopia laga qaadi jiray marka darawalka waxa loo odhan jiray dadkan xaqiijisay wadhisa dadku dujisay muddo dheeraad kasoo qaaday
labada control dhexdiisa qaabkaas uu labadu wada shaqayn jireen Ethiopiana ku wada qasabtay si aanay mid argagixisay iyo Somaliland iyo Puntland dhexdeeda aanay usoo gelin. Barnaamij wanaagsan buu ahaa actually in haddii xataa ID-ga masalan tusaale ahaan oo kale aad siin kari weydo qof muwaadin ah, qof masalan in claim di kalkahayo oo lagaba yaabo in uu dhaqtar socdo saaran hargeysa oo kale, marka controlkaaga yimaado ee aad weydiisid ma wadataa passport Soomaaliya maya, ma wadataa aqoonsi Soomaaliyeed maya, waxa ma wato waxa aaminsan yahay inuu soo gali karo soo maaha. Ok, controlka waa inaad ku siisaa adigu markaa temporary ID u samee $2 ama $1 halkaan kaga qaad bartaha ku bixiyo temporary ID u samee inta cishe uu joogayo iskaba soo daawa, laakiin ha ku socdo oo dhakhtarkii hargeysa markuu yimaado yaana la ogolaan inuu check up ku sameeyo dhakhaatiirta iyo hospitaalada iyo meelihii danahee kale businesska uu leeyahay ee ganacsiga uu leeyahay ku socdo. Waa in uu temporary ID ga soo laga soo siiyey meeshii point of entry laga soo siiyey, waa in uu ku dhigo karo, waa in lagu controli karo, hadii control la dhigo sheekh, hadii control la dhigo hosto, hadii control ka hargeysa, waa in marka la weydiiyo some kind of identification iyo dalka uu ku galay waa inuu diibi karo. Hadhow markuu ka baxayna wadada ama ha tuuro ama ha laga qaado markuu danihiisa dhameysto, laakiin security-gii amnigii dalka qof kastaba wuxuu u yimiday iyo dee magaalada kaarka ku qoratay kaarka marka la siinayo maxaa u socotaa ganacsiga u socdaa maxaad ka shaqeysaa waxaad ka shaqeeyaa halkii xaruntaadu tahay hargeysa deganahay maxaad iibisaa electronic gear iibiya old data laga qaadayaa waxa loo sameynayaa kaarka identification number loo sameynayaa. Hadhow markuu isagoo boor muuqda la arko meel wax ka dhaceen oo kale ama dhibaato ka dhacdo oo kale lahaado yaad hayd ID ga keen oo ID gaaga dhiibo. ID gan wuxuu ku jiraa ururka dhaatada dawladda ku jira, waxa la og yahay qofkan inuu solka soo galay u socday ganacsi elektroona, hadii lagu qabto buurama isagoo ku jira wax kale iyo barnaamijyo kale oo wixii dalka uu soo galay aanan ahayn, way fudud tahay markaa in la tixraaco oo wuxuu buurma ka soo doonay isagoo hargeysa u socday wuxuu ka qabanayo maalinta mudaharaadyada buurma ka dhacay tusaale ahaan isagoo u socday ganacsi qof ganacsada ah isagoo u socday, marka wixii waa la tixraaci karaa markuu leeyahay system loo soo raaco. Laakiin marka uu qof xamar iyo luuq iyo garow iska soo socdaan ay waxay laali waxay doonaan ka qabsadaan ay barna iska baxaan cidda doonaan rekruut gareeyaan lacagta cidda doonaan kaash ku siiyaan ay beegareeyaan. Waxaa laga sheekeynayay in askari al-shabaab oo xamar qaabka ugu shaqeeya ayuu mid kale ka sheekeynayay ugu wuxuu leeyahay in suuqu ninka waxaa mushaharka dhan qaybiyaa suuqu fadhiista wuxuu iibiyaa chargera yaro sida electron ayuu kala hayaa lacag buu wadaa qof kaste. Nink askariga ayn argagixisada ah ee tusaale ahaan suuqa masalan gaalkacyo dhex joogo oo kale mushahar buu qaataa bishii wuxuu xaadiraya ninka iibinaya saacadaha ama moobilada ama kofarada ama waxyaro aanan waxba u ahayn bade suuqa dhex fadhiya ayuu tagayaa magacii iyo afkaragtadii buu dhiibayaa wixiiseed baa loo tuuraya xafiiska dhan ee laga qaybiyaaba waa ninkan suuqa waa ninkan fadhiya magarata shaarica fadhiya. Qaabkaasi markaa raggani u shaqeeyaan marka waa in la kontrolo ganacsigii guryihii dadkii soo gelayay wixii sii baxayay wixii airpoodyada magarata waxaasoo dhan markaa security service wada xidhan yahay absolute inan meel aynu ku liidano ama aqoontayna ha liidato ama wax aynu ugu tala galnay oo dee sidii qofkii sheegaya halkan Soomaaliya heshiis noocaas iyo dee wax noocaas ha ka noqoto ama garasho la'aan ha noqoto ama dadkii dowladdu magarata niyo xafiisyadan 12 duurnimo inta la iska yimado 9 subaxnimo 12 duurnimo inta laga rawaxo dalkan ummad kala ka shaqeysata kowd habeenimo kowd duurnimo iyo wixii ka dambeeya balaaya ka shaqeysata dalkan iyo magarata inagu malihin inagu weyn wada qayalaynaa magarata baadhi iyo hotelayna ku wada jirnaa adduunyadii kale iyo wixii argagixisada iyo ajaaribkii iyo ormadii iyo waxaasa dalkan iyo ka shaqeysta inagu warwahayna iyo marka dalkan inagu ma maamulo saaxiib yahay geliga dambe iyo habeenimadii subaxii baa ilaga leen loo daayaayo magarata waynu sheekareynaa waa wax kasta fiican yahay okay waynu raaxnaa wadna qaylaa diin iyo wixii baynu ku noqonaa sidaasna mid nabad isma garabta ma abtaa halkay dhigtay nimanka dalka hogaaminaya iyo kuwa imanayana waa zero bay ka yihiin dalka iyo waxay tahay dalnimo. Anigu waxyaabaha iftaaxa horti aan ka yaabo waxaa kamid a hadda magaalada Burma soo qaday iftaaxu ninkii halkan uga jiray
jirag badan oo dadka hoggaamin waxay aaminsan yihiin samaysteen ah hadduu qof guri kareysanayo mawtaladaha soo maro aqoonta soomaalila hasito hadana afka waxaynu leeyihiin qof kasta dalkan gashanaya waxa weyaan investment gashanaya waa u soo weyaan wax dan ahaade oo kaa ku sameynaya bismitiga dadka ku sameynaya maal gashanaya xagga guri kareysanayo sidee ku kareysanaya bal noo sheeg aftaaca waxaa u jiraan iminka magaalada Buurama dad badan oo reer Soomaali wax dhan halkaas aan degannahay guryo ka kareysanay sidee dadkan reer Soomaali guryo ku kareystaan aftaaca ay garbdaan horta dadka way isku jiraan dadka aad bay isugu jiraan waxa u badan dadka qurbaha dadka qurbuhuna waxay baasaboorra ajaanibay wataan badanka ama hadhistaan guryo ama in yara joogaan oo guryo ka kareystaan marka qofka haddii wax identification oo dadalka shaqaynaya oo procedure ma jiro laakiin badanaa waxay wataan waa qaybo qaybaha ugu badan waqtiga hadda la joogo waa dad baasaboorada ajaanibka wata dadka guryaha ka dhistaa laakiin oo deegaano kale u dhaqay dabcan laakiin baasaboorada ajaanib yurubiyaan ama mareykan wata waxaa jiray haddaba waqtigii 2006 Ethiopia ayaa weerartay xamar shuaqii ay galeen dad badan baa soo qaxay waxay u yimaadeen daahir reyaale odayaashii hawiyuhu waxay yidhaahdeen waxaan malaynayaa markaa Ethiopia ka yiri soo gelin kahor bay ahayd waxaan rabnaa inaad heshiisiisaan baan malaynayaa barnaamijkan caasi u leeyimaadeen wixii ku jira arrimihiina idin faraha idin lama soo galayno haddana way soo laabteen marka Ethiopia dagaalka ay malaha hawshaha ay ku jirtay dad badan baa kasoo qaxay waxaa lagu yidhi daahreel wuxuu ku yidhi waxay iska yimaada dalka dadkiinu waxay iska soo degaan ma garatay waa laid soo dhaweynayaa laakiin wax kaloo arrimihiina iyo farahiina siyaasada aan la soo galayno ma jirto dadkii ugu badnaa ee deegaanka Buurama haddaba soo galay waqtigaasna oo ay soo qaxeen ayuu ahaa dhibaato culus baana deegaan ahaan oo inaga ka sheekeyn baan iyo dadka ka qabsatay dhibaato badan bay hablaayay ku sameeyeen dadkan kaaga rabo aad iyo aad dhibaatada qof kasta Buurama jooga kaaga warami markii dambe waa ay wada laabteen badankoogii waxa meesha ku hadhay markaa waa arday jaamacad u yimaada jaamacadu hore inay meelo badan baa looga yimaadaa hadda inkastoo ay yaraadeen sidii xawligii hore aanay ahayn waa dhalinyar jaamacadaha dhigta iyo dad qurbaha ayaa hadda ku sii hadhay dadka qurbu baasaboorada la yimaada laakiin procedure ma jiro waxyaabaha imiga Buurama maandadeed lagu qabto waxaa ka mid ah ereyadu ay ku qabatay inima waxaa soo galay awdal state ka tirsan oo qaswaday dhalinyara ingiriisi ka yimiday meeshakaas adduntii waa la wadaagay markii dambe ereyadu guryihii bay ugu daatay qaarna waa la qabtay qaarna way kala yaaceen markii dalka kasoo baxsadeen laakiin war looma hayn markii dalka soo gelayeen ragaas ereyay kasoo galeen ciday ahaayeen dad qurbaha unbaa informationkoogii dhiibay oo yidhi ragaasaasay ahaayeen marka dowladduna markii dambe bay ku baraarugtay markii dambe waa soo baxsadeen midkii la qabtay waa la iska soo daayay laakiin dalka baxba lagu wili uu kasoo baxay kuwii kalena ka yaaceen ingiriiska ka tegay ragaas laakiin baasaboorro kale wataan waxaana ahaayeen rag dhalinyar reer Oodal State oo gobolka u dhashay laakiin aaminsan Soomaaliya aaminsan bahayd oo state u dhashay qasbi ka wadeen xilligii mudaharaadkii meesha tageen lacagay wadeen waxay rabeen inay qaska kiciyaan markii dambena dad qurb jooga oo iyaga shaqaamay waa provisionka dowladda u sheegay dowladdii marka waxay ku dhex baraarugtay iyagoo suuqa dhex taagan qaarna waa la qabtay guryahoogii loogu daatay markii dambe waa qaarna waa baxsadeen badankood waa baxsadeen ilaa saddex waa baxsatay midna waa la qabtay markii dambe kii baxdana bax baa lagu wiiyey sidii kusoo baxnay marka laba control ayo meelaha ay kasoo galeen oo dhulka ah dhulka badan ay tubiyay soo maraan ayaa hadda halkiisa meesha dorabi kasoo dayi karaan mugt marka waxba lama socdoba way maasha allah inagu waateen waxa weeyaan waa isku furatay iyo marka arrimahaas u dhanba jira marka guryihii waa dee la iska iibsadaa waa la iska kareystaa xogtii dowladdii hoosaale qofkii guri ka iibsadaa laakiin oo dadka guryaha ka kareysta oo kale badanaa xaggiisa oo beriga dhowe loogu baraarugo maahane Soomaaliland oo dhan magaalo ay tira kooban tahay ama information rasmiya xog rasmiya laga hayaay niyow ma jirto waxyaabaha kale Buurama ka dhacay beriga dhowe waxaa kamid ah laga mudaaharaadiyey Soomaaliland magaalada Ciyaari Gaabo iyo magaalada Buurama waxay kusoo rogtay cashuur aan tax court Soomaaliland aan ku jirin
oo labada magaalo kaliya tii lagu soo rogay oo la yiraahdo Ashton Diska guri bad kreis bulbad iibsatay marka aad dhisanaysid ala balood malaha lacag $100 oo cashuur ah oo cashuurta diska la yiraahdo ay dowladda Soomaaliland ku soo rogtay dadka ay aadan la aad dadka boormay awdalo dhan maahayn boormo kaliya boormay ciyaarigaa ahayd aad bay uga qayliyeen qolooyinka outer state iyo barnaamijyada iyo qaska cidda waday dadkii bay markaa waxay ku dhahdeen meeshii dhexaba lacagtan iniga guratay idinkale idinku jeedaa oo dhadhaabdhadha dad badan baa qayliyey dad badan baa markaa qas bilaabay waa la xirxidhay markii dambe markii aaduu laysla eegay saylicii iyo muuse wuxuu ku yidhi saylicdiyow waa inaad cashuurtan hawada ka saartid sideedaba maadaama dalkana ay nidaamka ay ku jirin laakiin baahi dowladdii hoose uun dee ma garata lacag kabo dee dowladda hoose qaadanaysay oo dowladdii Soomaaliland qaadanaysay dalka kale intooda kale hala sinaato yaana dadkiiba waxa lagu sii kicinayaa bogt marka halaga qaado arkiin markii sidaa layidhi dad badan ba mudaharaadkii ku degay oo hawshaas ma garatay tiin waa laydinka daayay marka lagu yidhi aqbalay mudaharaadkii kabacdi waxaadtiin waxa tagay wasiirka fiirka maxaa magaciisi alla mase wasiirka shaqada hadda ah maalinta dowladda diiday in la ansixiyo reer berbereed ayaa tegay dhalinyar badan buu waxoogaa shaqo siiyey berbere ka siiyey marka arrimahaas baa yara dejiyey arrimihii dalka socday marka aniga waxyaabaha interestka oo dhan meesha ka dhacay boorms waxyaabahaas dee magarta ay ku jiraan marka dadkaas nala dagaalamaya ama dee outstate ha noqoto ama dad hubintaa kale magarata bariga ka dagaalamayso raad gudaha amniga kulahayd iyo qaska kulahayd waxay doonaan ha noqdaan laakiin waxay og yihiin leer bilitiskeena og yihiin meelaaynu ka jilicsannahay bay og yihiin waxa dalka ka socday bay og yihiin cid baa dhaatada siinaysaa cid bay warsadaan dadban bay warsadaan qalad yar oo kaste ama meel yaroo kasto Soomaaliland waa laga soo gelayaa laisleeyahayna wuu uga faa'iidaysanaya marka haddii aynu rabno waxaasoo dhan inaynu dadka iska qabanno waa in wax kasta oo gudaha Soomaaliland ka dhacaya magaalooyinka ka dhacaya oo dadku diidan yihiin dadka waa in la dhagaysto waa in magaalada loo nuglaado waa in warbixin dadka laga qaato waa in iyaga lagu dhex jiro waa in waxaasoo dhan waxaasoo dhan in la xaliyo weliba si degdega meelaha problemska ay ka jiraan in xal degdega loo raadiyo waxay qayb ka tahay in cidda dibadda joogta ee qurbaha masaakilka ka abuureysa in laga hoos saaro dhibaatada laga hoos saaray bay markaa taas keenaysa aad afta halka adigt maya arrimaha immigrationka dalku waa ku fashilmay iftaaxu dalkana dalka dhexeeya Soomaaliya dhun buu noqday xaqiiqdii dee xisbiga ka dambeeyana qorshe kale ma hayo yaa qorshe kaleba niyo mala waxaa fiican dadka inta dadkan la kaxeeyo iftaaxu la geeyo dama jaarka dhoo halka ku jira waxa weeye hal sano oo maxamed bile ayaa looda fideyadiisii jaamacadahaas dhan baa kasoo qeyljabiyey aragi khayriyada ku qabsadeen mog iyo haddaba obamawar waxaabonio waxba jaamacadna waxaabonio waxaan ogeyn xildhibaan obama xildhibaan obama in ogeyn oo yidhi ma garatay adduunyadan anu lasoo ma garatay anu lasoo jaanqaaday niyo rag badan oo waxaa jira haddaba siilagaal ka ahaa ma garatay adduunyada maraykan iyo yurub ma garatay oo ninkaa commissionka dad badan dowladdeeda ku jiraajira oo khibradda ay u leeyihiin nafangareeyaan dowlado ama dowladaha hoose oo dalalkaas aran dabcan laakiin qubajoog iska ah magaca qubajoog ni markaa waa la wadawan yahay inaga laftirkeenu ma garatay dee dhibaatadaas aynu dalka ila tegnay inagoo waxna kusoo kordhinayn dabcan maxamed ma sheegay maxamed shaqsiyadiis halka hayga hadh lahin guud ahaan baa ka hadlayaa ragga ugu badan ee qurbaha waxay la macaashaan xisaabta kolba xisbigii jooga ee talada qabanaya ayaa lasii wada raacaa wuxuu sii kaxaystaa ilaa iyo 100 meelaha ama 200 qof dibadda ka kaxaystaa oo isaga marka hore xisbigaa maal geliyey contribution siiyey ma garatay mulkiilayaasha xisbiga isku haysta oo lagaba yaabay inay drop outs yihiin marka horeba qaarkood bila camal yihiin qaarkood tagsiilayaal yihiin qaarkood xirfado kale oo waxay qabanayaan ayaa waxa loo magacaabaa
دولت سومالان مصريو يوم قرتي ميلا علي مقرتي خبرتي ديلين مقا ضدك قبتشوكا ولا قفايد سكرة دولت سومالان قبتشوك أذي بطنب بحيصتا قبتشوكنا وميلا تصارحان إسرائيل وكلم دولتها وحويا قبتشوكا بطن لح إكفا إيدي ستي لكي قابه وقفا إيدي ستو وحويا يا وحي قانا وقفك خبرت علي يا كثير شقي مقاعد الله سنشلس دولت ديد هوسي يا كثير شقي نيويورك دولت ديد هوسي يا كثير شقي لندن دولت ديد هوسي يا كثير شقي أكمها بيها إيه مثلا كوبنهاجن دنمارك سلاف وكلا ضدك ويضد يعني ضدك ويضد ناسيته وقف متعلمة خبرت ديد إلي إكسبرينس كيلة شقدي مقرتي أوك ويا قانا وأدركت هاي إنه كاجي ما توقف كاس شقري إنه كاجي ما تو وأي وفر جس كقادني وفر وفر جس كقادني مشارة دولة كقاتي نروح لو كواحد استوى كبرت لكن دوت واحد شرا المواطنين أدل خوج تشعل الله جاي أبين أي خريان أي واحد فعليا إن دوت كاس وين السوشي ذن كرتو أو أد إن السوشي دوت كاني كرتو دوت كواحد كوري كري واحد بدلي كرانا ودوت كا بكرت أن تيو تي ذن كأي ورمي دوت كبقالة قصنا إن قد إنسان وحوي فكرة كتير دوت الخمرايكا كا دوت كور بتشوجو مرايكا كا واحد كرنا يا كاني لكن بيد اللوديوي وحوي يا مانكوري dalinyar waxa la wii dagaalayaan dalka weligood dhacayoo bixin laakiin fikrad kama haystaan wadsi DOT maxay qabataa sawir force kareysa sidii gowrida extra kugu yareyn kartaa hada laba sano oo redisan tahay cemetery dadku waa dhimanayaan accident square dhacayaan boqolaal qof ayaa imigaadad ee credit ka ay dadku naga dhintaan wadooyinkeena iyo wadooyinkeena sidii bila calaamada u yihiin bila xawaarayaashu yihiin bila aqoonta yihiin bila traffic aynu nahay wadooyinka laam yaro kasta la dhiso la soo la islaahdo magaalada dhaqaalaha iyo umada ayay kor u qaadaysaa waxay naga dishaa boqolaal bay naga dishaa magaalada waxa la qaad markaa inaynu dhagax iska dul socono waa dhagax wuxuu cidna mid kale ayaa balowada socdaa wakhti laakiin laam markaa inuu soo dhisno اللامي وينو ديسني لكن اللامي ما حلا صعدة اللامي ما حلا صعدة كنترول كيجي فورسمنت كيجي أكونت كيجي ما قالت وحير نبي وحير وحير ما هاي صنعه ما كان ضح نقول صاين دمشة ده يسيبه تو أكسلا يسيبه تارو كنا رغم ذي كنا رغم ذي ما كان واحد لو بعه يد واحد كسر شقي بكذا كشقي يسي كرا ما كا هرجي سجي قف يلا وكله حتى كفول طلق قدام واحد مبرير سنة كي سالعشان قف توان قف أيش شقدي لا بس الناس تحسن وكله حتى ده كوش شقيان هاد واسك سوال عطا لكن شقدي يجو كوريشي أو تريني كي سي ضد جدها وما كويه حالك على كسي ما قرت كسي ولا كره أيه نوبه هنا وحى بشير شقق مرقات إن فيل كنا ورايك كا يكن هذا طلعت لو ذي نبي برنامج في بلاد 2018 كورونا كور وقلت لك علي إن مرايك كي يكن هذا أنت لأوريو عدة بروفيشنال كا قبل خاطرها نقطة أما إنجينير ها نقطة أما مقرتي ألامس معلمين ها نقطة إن وأنتم مال سكو كانوا ليسكو ذي جليو فصحيح ذا أي قاعدنا يعني فصحيح وذا قاعدنا فصحيح ذا إن قف كاستيبا ويسكا سوى حاضر يوسف عرضا عمو تلاف مصبارد وصوى تروي راحضا مثلا تسالحان اذي قاعد اخترا واحد كاشقيسا مثلا ان مقالة لاسنجلس اختر ويبات هاي اقوان تذيلي واحد تعضل كينا دلاو بلوت كسو قاعدة دو فسحا سوف عرضا سوى عيسا وحل لاني برامج كاسا مصعو ده هرقيسا مصعو ده واحد قاينا فولنتري هال معنا لما الله بعيسو كشقي واحد يشيك تاين ان اسبتال هرقيسة اسبتال برو اسبتال بول بس هاسو قلي ايا روائنا 2 days a week ما انت انشو قدالكي ستاح عبدالوت ان دادك سي بلاش اوغوز لقيا اسكا سو رجستر قري داد بضن با اسقري فبرد ايا فكرد يتلوس بتاي داد بضن با all walks of life معالمينا دختر راه انجنيرا عيد بضن با اسكا رجستر قري سي دالير بايلاضيو داد بضن باي دوي ايا اسكا رجستر قري ورسو مال لانا ugu talagala qofka timo maalinta tagayo inuu magarato leedahay sanadkan in qof baa tagay 20 qof baa xalay sanadkan 20 kaas qaar macallimiin oo xidigan jaacada jaacada ka soo dhigan waxay qaban karaan dugsiyada sare ka soo dhigan qofka waxba u xun ku kordhinayaa dadku soo kordhinayaa waxaanu gadi waxa ku dhacay covid 19 kii bay magarato hadana la xigtay 2 sano 3 sano dalka waxa ka dhacay dadyo dhanba marka fikradaas soo kordhay tani kaas hadana imi ku waa bc laakiin aniga waxay la tahay
halkaas gardaas in laga sii wado safaarad kaleeta inta lagu deeyin safaaradaheena oo dhan meel kasta ay joogaan maca yurub ay ka wada shaqeeyaan kuwa ingiriisku inta ka shaqeeyaan kuwa oo magaratay scandinavianka eastern europe waxa dhan meel kasta aynu safaarad ku leenahay australia america ingiriiska smeeda isaa ka shaqeeyso oo dadka khibrada leh ee la hubiyey ay safaaraduhu soo wareejiyaan soo dhiibaan dowladduna ay safaaradaha la shaqeyso waa laga faa'iideysto dadka qumaha soo kordhinaya waa dadka haddaba ninka qofka bilaa camalka ku ah qurbuhu hargeysana waxba kuu soo kordhinaya marka waa la isuwan yahay waa in dadkaa la kala saaro gaarbidhaano marka oka aftaax waxaa soo qaatay arrimaha waxaa soo qaatay wadada aftaa arrimaha wadada very simple saxay very simple ba ku hagaajin karaysaa laakiin waa meelaha dad ku dhinteen dadbadan ba wallahi maalinta mala yacni waxa weyaan ee u dhinta waxyaabaha hawlada waxaa ka mid a mar baan fasal u baxay safar u baxay anugu dhinaca berigan u baxay hal mar ba weliba meel 150 kilometer jirtee waxaa jira boondooyin baa jira boondooyin ay leeyihin laamigu laakiin boondooyinka waxaa garanaya dadka maalinta soo safra dacay ma garanaya laakiin qof kaleoo ama hargeysa kiimi ma garanayo gaabadaan se ka xaystay aniga famili xagaasa waan dhaqaajin aftaaxoo buundo baalada arkeenoo dheer oo marka gaariga ku wadii 80 kilometer ku wadid intuu se u boodo hawada aadi hadowdada kala baxay wallahi hal maalin baan kaxeeyo marka dambe anigu shahaadinaya suno buundada marka hore aan ku dhacay markaan soo laabtay haddana mar laba ku sitan ku dhaco haddana garatay waa bu waxa ugu yar waa basiid inaad calaamad halka qortid aad tagaanka muddaas ku jirta iska ilaali gaadiga qabooji kilometerka u sheegtay very simple gaadiga waxa weyaan wuxuu ku yaalaa shankata waxa ku taala khalab bay ku taala oo gaadigaas dhaaf arki mays markaa qof dakhla ku nool iyaga waxu yaqaan wax fuud bay tahay gaadiga uu iska baastay ninkaa ka hor imanaya qaabas intee gaadi waxaa aftaaxo wadankiini ku dhintay runtii burco hadda intaan joogay waxaa ka dhacay laba accident ba ka dhacay laba gaari iyo tig ba iskale tig ba soconaysa gaari bay daf bahaysa aftaaxo cid controls ma jirto inta qofa maanta tig ku dhimatay ilaa unboog haddaba garatay qofkan soo qaadanaya liisanka xitaa hadduu ma garanaysa ayaydee qofkaasi aanu garanaysa loo kaxeeyo de waa lagu imtixaama hadduu khaalad galo waa lagu imtixaama aftaaxo laakiin waxaas ma jirto mid baa haddaba shekada aan wadooyinkan lasoo qaaday mid dalka jiro waxay ku dhahay sababtan soomaaliya xukuumadooda ay u samayn weyday calaamadaha wadada u samayn weyday iyo meelaha buundooyinka dadka loo degiyo iyo meelaha goladaha iyo u samayn wuxuu dhahay hargeysaa kuwa dalka dhahay wadooyin ba u samayna calaamadaha u samayna aftaaxo ayaa dowladda dhacay dadkiina waa iska wada corruption haddana calaamada bambeen ay sameeyaan aftaaxo lacag maliyana way cuneen calaamada bibaa calaamadaha la bilaabay biri dhexdaan sahayd markaasaa laloo soo qoray mibaa calaamadba waxaan xasuusta waxaan ku qornayd waxba ka horeeya mogta aniga gaari wata hadii meesha iga soo noqda waxba ka horeeya hal usas ma qaadi lahaba aad iyo aad aftaa marka waxay kuleeyihin dowladdu hadda aamin mayso qof dama dhaha in wadooyinka waa khatara calaamada u sameeya wax dhees lacag bay kaa cunaya mogta marka inaad xitaa qofkii islaa wax sax waxaa kasii horeeyay mid imaala oo waxay meeshan gacanta sii mari marka nin dalkeen wallahi wax badan buu baynaa laga qabto runtii siyaasiga iyo saciid wax weydiiba soo kuwana fantasi kaga sheekeenay maaha ana imika arrinta immigration kaniyow ilaah bigo wax kasta dhaa way qabtaa hadda wax kasta dhaa maarata way qabtaa imikuwan mamayga dulka iska jooga shaqeysana inka arko bilaashara ku shaqeysanaya iska jooga iyo hadalka ku hadlaya xamse aada baan runtii ka fogi xalad hore hargeysa waxaa ka dhacay bandhig misaamen hore ahayd dad ajaanib oo soomaaliya yimi ay ku yimaadeen dalka intee la wajoyen dalkaasi a halkaa dhigaal marka aftaxo aniga ku soo ama waas kasoo xir doonaa axmedow axmedow waxaan leedahay ragga dadka hoose asxaabta hoose waxaan malaynayaa weli waxaan malaynaya farxiyadu gooja hadday ka xaraqsan tahay kaahina sidoo kale asxaabta dambe ninkaa hoose wargiibeed hadlayay axmed hibo iyadu way hadashay maxamed ducaaliyfadu ma hadlo
مصطفي سو حيقول دبيسي سو راعي فوتي ما يدري سو يدري سو الصبحي سو يدري يدري حسن سو هذا سو حتى هذا سو توصي عيال كبيني عيال كم مريني ودي رجي ناس هلا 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 كرسوا قفصلا تلكي كورما قرب تشوي إذا كان لا أفتحه أني هذا كعيا سوق قلي أيوه waxaan soo raadinayaa inta ajaneeb guriga kristo soo raadinayaa san hadalkii wadani u been wadani oo uu ciyaarada aftaha kulaha dalku waa ajaneeb ma joogto daashay kuma joogto guriga ilaahay qaan ya wallahi aftaha waa wadanka yaab yaab ku jira runtii wadanka yaab yaab ku jira ku madana tii kala kasi runtii ku madana tii kala dalka xas kala neeyo nimanka ma shaayso kaan kin neeyo أنا ما شاء استاذ كوب بدري أفتح والله وقعانك يعني دوين إيدي أم برأسه قصام برايو إن ير اللي راب حرينة قا شعله يمعوس بحرينة يكبر وحوي كبير وذاش يجيب كارت وحوي جاي الحين شرب وجي أفتح وحكو داني أنا أدق الحين شرب كود كود داني محاول كذا كان رجعت سياسي جا وحكو داني أنا مصاب بحير ما تستدين شرب واسم إدارج والله واحد كل دوين غير يشرب runti waxa taanta ninka siyaasiga aad talo soo gal ku dhahayo wadalkii sharci buu leeyahay ajaneeb garanaysa baashaad ma joogto hadalkii waxa ku la qulay oo madax tarimiga nafta saartay oo madax inta dalka san uu soo daalay tarimigi waa caadi ah in dhaxmara ama inta qofta dumar ay adiga raacaysa xitaa kaliya bixi kare cabsi awgeed in la kufsado kasab bilow ilaa oo jaalay ilaa iyo kale tagi sidii calaasanad oo ma saas duba haysta waxba door kimka imika oo ka socotid meelaha orma joogta adawrat ma si ka sheegayna dal bashar sharciya laayo nin ma tmasho ma xiyada jooga halka baday dalka kuunta kala baday kuun aftaab adawrat hanku soo gabeenaya maalmihii mudanad ka dhacay boora ma ka hor waxa jiray laba gabdhood tan qaab soo xidhan dhahay waxa weyn halis ku xiray asan adawrat waa dulmiya nin hadda kulayd iska xajir noqday saaxibna reer boorama oo la space la soo qoray u dhahay intii soo garay dumarkii waxa soo helay gabadh reer boorama jacad la dhigto waxna wadan gabadh kiimi Somali team grow team oo jacad digani oo iska dhigayay inay reer boorama oo rabeen qaraas maashu magaran saay in la mudaharaado saldhiga la keenay wala xiray marka ku haas ma ma nool xnoo hargeysay joogan jamcada yimaada id koor haysa ma jirto waxay qabtaan yaa wallahi ma jirto هذا قرأت دبرعان وافر واف وافر الغالي برا رائد أطلسا أنا ما هقدر تهين روتي متشت أنا هذا هالسنة شوي هل ما ليش موجود هل ما لعبت أنت برعت شوي هل ما لكم دين كان شرعي شو ده حكلو هذا ما قرأت ما خست نوان قلا مركا كسر افتحه بريم عدد دقيقة شوي أرضي طبعا تاني عش ده ما هو برتب وحى ورا تشاو على حمر كان قالينا احنا ليس صحيح جري ان انا دلك سياسه ديسا iyo wax dhacayaana ku milbi karin markuu u horeysa orientation ku kamidiyay mudaharaad ay ka dhici jiray dalka ama dhibaatooyin ay ka dhacaan adu kama qayb qaadan kartid waayo hadii uu bulsho gacanta ku dhigaado ajaniba oo dhibaatada ku jira oo ku dhawaatay xil ayaa laga yaabay u dhaca waxa aniga ajaniba aan aad bay isku koobi jirnay dalka markaa wixii internal iyo ardayda shaqalaha oo imanayaan Ethiopia ka imanayaan Somalia ka imanayaan whatever dadka ka imanayaan meesha doonaan ka imaadaan isfahay doonaan baa ku imaadaan laakiin inay dhibaato dalka ogaan dee waa dee waa dhibaato kale weyn marka dee kulii dhalinyaro badan baa ku jirtay markii dambe dad badan waa la sii daayay laakiin dee marka hore in loo sheego yaa markay galayaan in la yidhaahdo ma aragtay kaba qeyb qaadan kartaan qaska iyo dhibaatooyin iyo dalka waxay jira jaacaddu waxay go'aan leedahay inay termination ku sameyn karto xaqiiqe iyo in cidda la tirsanayn marka marka ugu horreysa soo daaya litigation hadii saa lagu sheego waxa laga yaabaa inay koobtan lahaayeen baa laga yaabaa inkastoo dadka reer Soomaaliland gud ahaan gobolka jaacadda guud arrimahaas waa lagala hadlaa laakiin iyo cabsi weyn bay ka qabtaa in magaalatay oo dee wixii wad garanaysaa dadka u tartan iyo ku jiraan jaacadii kale tani caqabadaas iyo jirtaa I hope magaalada in la xaliyo gani oo it's kind of funny a lot of things god walaashe waxa ka shaqeysa god actually walaashe laakiin she's kind of walaashe
ولا برودكتيفي حاجة شغيسة حاجة شغيسة شعر تايتي ده حاكولي إن الله شاء الله حد إن حقا وثان day to day working at all and I get she kissed so she was like what happy some really bad happy some really what happy for this part we would take that we're going to have a shower and I'm going to suck it it's going to all good but guys I'm going to you think I'm going to do this I'm going to go to school right now you think you usiriga gabadha qaan ayaa sheegay wana qaano sharigeeyay aad telefoonada lagu soo diraa faas salaam san loo laadir dalka la qabsan walaal waxaan ka sheegay sidaa lagu dhaada kale wasaarad dhacay page facebook ee chinese dhacay inta ayay tidii ah way yidow sarta la hawla quwwata illa war war meesha waa fowdani oo meesha qandaraas waa lagu soo qaatay oo jeer baa idin sheegay kan waa dad aad u liita fataxo aad u noocay kan madrax ruu salaad I'll tell you man meshan iyo qandaraas baa lagu soo qaatay waa idin kaarkay niman ka rabay inuu wadanka fulaad arako khatiya kala taagan ninka meesha jooga garabiyaro ay dhinkan ku leeyahay wadanku waxba dibaato ka jirto شقاليسا معيد با مدحوده كرو قادي كرا وا ذا سيم ثينج هدو تادي وبني ماشي ما تاه مع عر عبد الحوان غير واحد مصرين كرا وا حرس با ماشي جوجو دي واحد قصايه موت يا ادي ماشي نبي ما تاه وري لا هاد بادي الصومال لا ني waad maasatay garabdan aad ma gudda salaamaya iska kood berbeer sheegisana kala wiiqay diweeyaan ribaad meel fayn ofreysaan iyo aad ma gudda salaamaya ay mala xabso goorta ma soo galeen halkaas ka salaamaya xabso buu tii ku biirsaabti gaarid oo journalist uu in bal hayo habe dhawayd wariyash malaan dhaban galay markay la difaacday bay bal mar qaar ka lagu arko dad maqaysa xabso insha Allah xamso wari weyn oo dalkeeya dalka jooga marka hal soo dhaweysna garab dhano maasha allah ma waa si fiican weeyaan aad baan ii salaamaya dhammaantiinba axmed iyo ciftaax iyo dhammaantiin waxweya caawan dhegeysanaysay wallahi waan waa iska sheekaysta markaas oo kaleo insha allah anaan niyo basoo duceeya inaan meelaha immigrationka inu mid garab dhanaanka idiin fadhiisto ya انت كنت كونك لما اركن دوت كميو والله دوت كميو الاحترام لها ما انت دافريسن لاين ما حالا كي ماشاء الله عاده انا دير واحد خلاص ورج كم كو قبسنيه كو سوري كو قبسنيه يا كو سوري جيت جو قبسنيه مغالده هرجيسنا نيو عاصمه لغو رجيو الهي بيغو مغالده هرجيسا عاصمه ما قلنت وايو مغالو كنول وكندا يعني واخ كنول شي دي بيد فانتازي يا walaa anu imika xalad wax daawinay meel aan dhaho inta dhor meel dhaha ya waxaaba xaflad ku qabsanaya dadkiimi Soomaali magarad war maanta Soomaali inaan control adag oo sare maanta dadkiide waxa ka yimid walaa Eritrea markii Ethiopia ay iswareen ninkii muxuu sameeyay milisnaa Eritreaankii dadka dhugtay dhammuu saareen meesha buu dhahay haddii ku dhahay aad wax leeyahay Soomaali waxay maray inaan saaro waxa weeyaan section sare يدركي رنتي لكن هرجس كما قسمه والله كويس سدويسا وحن كوري ان حفله لو تميا مركه waxay magaalada hargeysa niyo hal soo dhaafiyo haga dhigo barco haga dhigo ciragaabo laakin walaa hargeysa ma qalanto walaa casmad walaa ma qalanto walaa garab bidano waxa leedahay Soomaaliya sanction la saaro sidee ba sanction loo saari muuse bixi sheerarkiisa dunba hawada ka baxaya marka waa inuu snaba وانو سكتيغا he have to act dead إما كمسبح he act dead إلا أنه لا من نفكو جيمو
marka macquul ma aha in Soomaaliya section la saarayo telesoom laga qabto wadanka waxa si ma jiraan iyo waayo meesha infiltration baa jira waa la isdhexgalay xidhiidhada deer baa la sameystay ya khatar baa ku jirna iyo marka xaq Ilaahay in baran ugu leeyahay adu fresh ka imaado laakin as of now officially wallahi danger zone ay ku jirta wallahi wallahi anuu waxaan aaminsanahay in Axmedo leenta maarte qurbaad joogta dalkii wax badan ka bedeli karta haday ku biirto xisbiyada mucaaradka iyo urada jira xitaa halasiyo Soomaali 6 sano ka halasiyo oo waxa weeyaan baba oo kale.